دولاد أمريكان كايا شاكتاي إن دياردها الدقال كاي روش كاي يشينوهو أي كسو دوادين حدودها وضا سري أمريكان كاقاراهان أغيار كحيباها قبل كالاسقا حقياها الدفاع أمريكان كاللويد أوستين أي هاو شاكي سحافات دا إن ورار كشيغيا إن دياردها روش كاي يشيناها إيه لغو عرقي ميلو دو حيباها أمريكان كو آنا إيه هاي وحل الله يابو سلامر كانا آنا إيها تنجيرين خطر دك دقاها ويكوها يان أمريك أمريكان كا xogayaha ayaa sheegay inay leeyihiin awood ciidan oo ku filan oo ay ku ilaalin karaan amaanka Mareykanka isagoo intaas ku daray inay si dhow ula socdeen diyaaradahan isla markaana ay ka hortageen ciidamada Mareykanku taas oo muujinaysa in ciidamada Mareykanku ay heegan ku jireen kolkii horeba waxa uu sheegay in hadii diyaaradaha Shiinaha iyo Ruushku ay mustaqbalka dhow sameeyaan duulimaadyo kuwan lamid ah in ciidamada Mareykanku ay diyaar u yihiin taliska difaaca hawada sare ee Mareykanka ee qaabilsan dhinaca waqooyi ayaa arbacadii la wadaagay mas'uuliyiinta Mareykanka inuu jiro dhaqdhaqaaq ay wadaan diyaaradaha Ruushka iyo Shiinaha. Taliska difaaca hawada sare ee Mareykanka ayaa sheegay inay dabagal ku sameeyeen labada diyaaradood kuwaas oo ku soo xadgudbay aagga aqoonsiga difaaca hawada sare ee Mareykanka ee Addis. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.